بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعان ونكسن إذا لهانتين بدأ وضيال كسو هذا برنامج كيني دبك هذا وأي نقطة كان يكون يجي دورنا أرنتا كوسابسان قبيلة الصوماليات إن دوالة بإستقصوا ضبط دعية إن عربيان حتى هو حين يجي دورنا قلب كاسي أو ما تضبط كان هذا الحين وين برها برشة كأبوري وحنا أرنتا سيسو إن دي وري الكعسو إن وحكوا يدين دون الكعسو صدو ما شنت تقول الدغش سلامينا وي Soomaali way iska daba dhacaysaa xeebtii yareed carabnimada ahayd yaa la isku kubaareynaya marka bal Soomaalidii inay carabta wada aado oo qaar markii hore aan ahaan jirin hadda ay ahaadaan maxaa sababay yaad u malaynaysaa oo watay guradu markii waa maasan tahay maalmahan bay taagnayd arintaas hadalaynteeda oo baraha bulshada aad lagu arkay iyo warbaahinta oo aad maartay u faafinaya ama aad u tabinaya dad Soomaaliyeed oo maartay sheeganaya inay asalkoodii ay Carab yihiin horay markii la fiiriyo Soomaalida qabiil Soomaaliyeed baa lagu yaqaanay dhahan Carabaan kan markii abtirsadaan waliba taariikh bay raaciyaan oo doon baan lagu keenay yoomasha waxba ay aduun marka maama hadda waxa jirta aan baxdayo la yiraahdo daarad marba qabashadahay waa markuu galiga ah Yaman ka soo gudbay aadiya bay Soomaalida dhigi jirtay aadiya marka iyaga baa hore sheegan jiray oo waxa weeye inta badan dhigi jiray Carab baan asalkan Carab buu kala markii abtirsanayaan waxa weeye halkaas bay ku ridi jireen waxa kala soo raacaysay dadka kale ayagana waa jireen laakiin wax si toos ah Carab u sheegto Carab baan hayna oo Soomaali waliba ay ku kafto kuwada madooyin soo qaato ay dhahdo waxay noo lahayn daarad baa Carab aadiya waajid iyaga jiray laakiin maalmihii dambe waxa soo baxday qabiilo badan oo Soomaali ah qabiilo fara badan oo Soomaali ah oo iyaguna intay abtirsadaan halkaas Carab iyo waxa weeye Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam atirkiisa laga dhaxgelinay oo waxa weeye ku gabagabeynay oo dhahaya anaguna Carab baan way ad maalmahan xaqan Soomaali intayna dhaadin Soomaalinimadii maxaa looga cararay Carabta lagu sheegay waan garan lahay sababtoo ah qofka hadduu xitaa wax ku taro oo aad maartay isku yar maartay waxa la jiray ruuwa qofka u shaqadaaya dhadankiisa iyo sabuusa oo naxariis ka daya hadii xitaa Carabi ay Soomaali wax u qaban lahayd oo markii Soomaali kala hayaantay islaysay burburku dhacay ee dhibaatadu dhacday ee dadkii istaxiyeen ee adduunka loo kala qaaxay dadka ay soo dhaweyn lahayd ama intay u soo gurmato dadka ay heshiisin lahayd oo maartay wuxuu u qaban lahayn in Soomaalida ay dhahdaan Carab baan nahay hadii waxa la dhihi lahaa abaalkii Carabi Soomaali u gashay يا لا جعلسنا يا لا جعلسنا تدخل يقول يعني داي وين ما يدهن تركي بنا يا تركيا ودامي أو مرتي تانية لو كوني كوي طبعاً مركي عبارتي حماية صوماليا كل فترة إلى وحي كده بيا صوماليا جرب تاعنا ما يسبتها هودش أما واحد برشلها كعوي أما عيد ما هو توبر أما صلي عيد كل وتوبر حتى جودها صوماليا كسمية واحد والله تركيا سأقولها عرفتها كرد ومارتي وحوي صوماليا ما كنا له كواسا ينوح دعمة وقفتي وين إلى عصو ضد الغربة وحليه صوماليا أيضا تيجي إذا ماشي كتير أصلا أهم يعني عدينا وسيدا استرتيد يا أكلا فرحانين وقومية ذا قال وقوم في رأي وايد أفريكان كعادي جاء ده أفريكان مدمدو منهم أو تيمه إنه سيدا إنه ما كاسو أدقيه وما أتك عربتي وطتك عدان كها يقون على عدانا منهم شيء مشكله ده حاله يعني نقولنا مركز الغربة وحيليهين وحان لهين بأسليا الصومالي دي ماشي كائمات بان لهين إنه ساسترتيد بعربتها سا إسلامي نوجود دوي إنت إنه قرن نقول لهين قرنوا حاجة زي هذين بلليه تام قبضة مي والله وارون هذا مال برنامج بنجوني أنا قاعد بدوبيني نمن دنيرها أو صوماليها أو حبرتي وحي كدوديين أصل كصومالي هو كيمات markii qof walba intooda dhalinyarada meesha soo timaaday oo dhalinyarada wax bartay baa ahayn intana si fiican u bartay baa ahayn marka inta badan waxay ka doodayeen asalka Soomaalida ay halka timaaday oo Soomaalida ma wada dhalatay
madad wada dhashay oo waxa weeye isku meel ka soo jeeda mise dad mushakal ah oo maaragtay kala duwan oo meel ka timaadeen marka fasiraad kala duwan ayaa laga bixinayay Soomaaliya dadka qaar xitaa dhahaya Soomaalidu asalkeeda waxa way Fircoon bay ka yimaad qaar waxa way Masar yaalkaas qolada macnaha waxa laga yaabaa inay ku dhahan Carab ee Soomaali ka timaaday wala yuhuud baan ayna waxda wax lagu midaysan yahay oo kaliya waa Soomaalinimadaas dadku waxay soo keenay inta badan Soomaaliya markii laga doonayo dadku waxa way waxay noqonayaan qabaa'il noqonayaan si guud waa dad muslimiin ah marka dadku siyaabo kala duwan uga hadlaan way fiicnaan lahayd inkastoo dabcan ay jiri karaan dad aqoon-yahano ah oo maaragtay si fiican u baaray mawduucan Soomaalida iyo asalkeeda halka soo jeedaan iyo halka soo askumeen iyo halka magacan Soomaali uu ka yimaado dad aqoon-yahano ah oo khibrad leh oo arinta maaragtay fasiraad iyo maaragtay ka bixiya sharaxaad aad bay fiicnaan lahayd waa la heli doonaa maadaama maalmahan ay hawshaas soo badatay ay aad u badatay marka si kastaba ha noqotay hadda mawduuceenu ma ahayn Soomaalida ay ka timaaday laakiin waxa uu ahaa macnaha maalmaha u dambeysay waxa soo baxay dad badan oo Soomaaliyeed ama qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ka hadlay in asalkooda Carab ay yihiin qaar ba ka aragti duwan oo ku dhahay waxa way anagu ma nihin Carabe dad Afrikaan oo Soomaaliyan ah marka Soomaalina maalmaha aad ay ugu harashaas ay ugu badnayd dad waaweyn oo xitaa ka hadlaya oo maartay arinta ka hadlaya oo abtirinaya oo halkaas Carab galay oo la Carab bana kadib muuqaalo hore ayaan la soo qufay dad kale oo ayaga ka hadlaya qabaa'ilo kale oo Soomaaliyeed arintaas ka hadlaya dad badan oo baraha bulshada caanka ah ayagana waxa way arintan si aad uga hadlaya oo falanqeynaya oo arintan maalmahan aad ka wahadaynta u dhalisay aad uga hadlaya kuwa qaarkood sawirada inta baraha bulshada soo dhigaan waxay leeyihiin dood baa ka qabtaan muran baa ku jira inaan maartaan أنا عربي ما كان بريتن باجرة لكن لا يحد أنا صوت ما نفهم معددة اللي سوماليدو هذا ميدا في عن ومارتي لقمان ميدا قرحون سيدوني مهنا قد لقمان قرح بن صوبت إلى هذا اللو هي حق عربته حلقن أن جوجنو حق ضدك أي مارتي وجوريان أما أي ونصب شجعنا أني عربيين أنا هذا ما فهمت واحد عرب سوماليات وقبتي صومالي هذي اللي صومالي عرب حلو قبتين وحوين عرب لو قبتي بجت ضد أنا وحوي هذا ما له يتوحنا داودي ضدك صومالي ده ما كلا في حتى الدنيا حق الدين ضدك كفي عن يحتاج مجرى شيخ عرب ما له يتوكل يحفلد تتن قرآن أو الوقبتي نيروبي يا وحوي قرآنكي إلهي سودجي حتى ما كلا في وحال لو حفظي بقول صومالي ده أي مغرب waayo wuxuu dadka Soomaaliyeed xitaa intay dalkooda ka qaxeen oo ay ka tageen oo ay dalal shisheeye tageen oo reer galbeedka iyo waxay aasaaseen buur madaaris lagu xifdinayo lagu ilaalinayo Quraan Kariimka marka war anaga intii la sheegan lahaa carabtu xitaa ay leeyahay Soomaali waa asalkanaga حوي أنا مو بقوي إما هذا حوي عرب واحد نقدر حي ومدينة الإسلام هو واحد هذا نقدر حي مجرو نقول ترى إنه مارتي أنت هذا Soomaali أي ببرسنة دبعت هذا يسوى قاعد وأي كلاقة حيل وإسلاميين واحد Soomaali كترتي مجرد إنا حتى يسكت دلنا موين وايو حتى ما كلا في رد وانا Soomaali هذا وحجرة بدن أما التهريب أجر وتصحدا كسوق هذا السعودية وقبلات المسلمين يكتر وحوي لك بركاتنا وكيان وحوي ماشي ضد المسلمين تأيبوا ونصب شيء جنينا ضد كالصوماليات دبعتي سن أنت بدأ سمران أو تهريبكم مران دبعت تفر بدن لكم مان مركز تجان أنت لقبتوا حبس اللي جليو أيال خطر حلا قال سدا الدونسي أيام مارتي لولا دقمه ولا عدن صدام قاركود شرعي مارتي إن لا سيلوم أو قعدت مدة هالك قالدي أي ذاك الصومالية شرعية سينيان أي حلال كقبنيان سحر أي ونولهين يجا لو ما رح نولانكر سوق من وضح نولانكر شرع ذاك السين معيان قف كنا أم أقل حتى ورادهم حشر حيث إنه يسق حوتيه ظروفتك وهاي شتى ما كلا فيريو ما يجني حوي ذاك النابا كشق قيسن كته أو حوي ذاك حمالن كرته حتى أم أقل مركا وح أيوة حوي عربية الصومالية كترتي ما جرت والله قبلت ما هذا الله شكتو أي Soomaali وده هذا نجا عرب بنا ما بجرت واي مركا نقص نقول عربت حاجة إلا هذه أرنتن ملقي يابا
4.5 kii Soomaalida dhexdeeda ka jirtay inuu isbedel ku keeno oo tusaale ahaan haddii daarood markii hore uu dhihi jiray Carabana isaaq oo inaan qabiilada xusnaa ka cudur daaranaynaa barnaamijkaas sababay isaaq oo markii hore dir iyo halka aadi jiray iyo irir Soomaalana oo Carab la noqdo sheekadii 4.5 ka gadaal soo loogu noqon maayo horta 4.5 dhibaato badan baa ka dhalatayba oo dadka Soomaaliyeed u horseeday oo u keenay oo dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa qaarkood aan hadda laga yaabo inay wax faa'iido maanta ay ku qabaan aysan jirin oo siyaasadda ma keentay wax lagu qaybsan waa siyaasadda iyo kursiga weey dad badan baa ku dulman oo ku hoostulman nidaamka hadda 4.5 ka ah marka waxa moodaa in hadda noocii bay sii xoojinaysaa marka la fiiriyo hadda qaabkan ma garan karo ma Carab baan soo dhacasho dad ku kala sheekayso oo qaar wax siisay oo maartay doonaysa in Soomaali la kala jabiyo oo cabsi laga qabo Soomaali oo maartay mid ah ma arrin kale jira ilaa hadda ma fahmin hadda waxaan arkay nin weyn oo oday ah oo gadgudan oo ka dhashay qabiil kamid ah qabiilada Soomaaliyeed oo abtirsanaya ninkaasi waxa uu ka dhashay qabiilka la yiraahdo Dagoodiga waa nin oday ah weey muuqaalkiisa ku arkay Facebook oo abtirsanaya Dagoodiga ka bilaabay Dagoodi Saransoor wad سوسي وذا عرب هالكا نرجع كذا تركيز هالكاس كذا سوسي وين نو بقى تركيز مساق عادي سو أول هم بين قليل كمال حقها وجوه بهالكا بن هاشم إيو حوي هذا عرب مقدرية هذا وتاه koonfur galbeedin ka soo jeedo isaguna halka carabka galiya arkay marka hadii nintii carab la wada galay niman oo maxaa riwaayad ka sameeyay yani ba wuxuu yimaaday mid kale oo meel fadhiya marka wuxuu ku yiri niyo bal iga fiiri jirin weyn inay carab galaan marka tan macnaha waxa keenaysa hadal haynta hadda iyo carab wada sheegtay waxay keentay in qabiil walba oo Soomaaliyeed hadda uu isku dayo in abtirkiisa intuu leexiyo ugu yaraan u raadiyo meel maarta carab uu ka dhaxgalayo marka tartan baa socda hadda odayaashii baa bilaabay Soomaalidu waxay dhahdaa geel arag curadis dudris arankiisi maxaa mar waa ka sii horeysa hadii odayaashii ay bilaabeen hawshan oo intay abtiriyaan carab gelinayaan dhalinyarada maxaa mar يغلبتكوdu waa ina baaritaan sameeyaan oo ay raadiyaan bal meesha carab ay galayaan way aad oo maasanta kaftan badan iyo riwaayado fara badan hadda laga sameeyay yaa la taxalluq oo baraha bulshada aad maanta loogu wadaagaya in kale waxaan arkay dhahaya waraha koob shaah ku cab waay oo boqoliyo intaas soo dheeraad nimankan sheegan waay koob shaahna ku waay waxa kale ka faa'iido wuxuu yiri waa baakan ay xidhaan shulka laga kormariyo laga kormariyo intaas ka faa'iido ka faa'iido madeerada ku soo ordina meesha waxay kama soo horeeyay marka aal waxa la yiri ninkii galay yaa laga wareystaa marka meesha waxa ma yaalee ilmadeer reer iskaga joogo waxa ku soo ordinay bal marka waan ogaan doonaa sababta keentay ilaa hadda ma fahmin ilaa ay hadda ma fahmin sababta keentay hadda odayaal waaweyn dad waaweyn oo daa inta shaqada la qabto oo maartay la yiraahdo anaga carab baan nahay oo la abtirsado asalka naga saas way reer hebel reer sheekh hebel bin ali arab ilaa hadda ma fahmin ilmo wada carab way marka hadii ay ba jiri lahayd abaal ay carab noo gashay la gudayo wax la garan lahaa weey laakiin wax carab hadda abaal hoy Soomaali u gashay oo ilaa hadda aan ognahay ma jirto marka waxba yaa lagu ordinay Soomaalinimadii ba hadda lagu soo ordaya lagu soo cararaya tag Soomaali waxa leh Soomaalinimadii xajista waxba carab ku ordin way xitaa hadaynu carabta u wada kacno oo aynu wada sheegano aynu ku heshiino oo intaynu walaalo noqono nin Soomaali jiray oo reer Soomaaliland oo sanadka soo dhaafay geeriyooday oo riwaayadaha sameyn jiray oo inta badan waxa uu ka sameyn jiray dhacdooyinka markaas iyo waxyaabaha taagan iyo ka sameyn jiray waxa uu isaga sameyn jiray wax arin waxyaabo xikmadaysan oo dadka uu wax ku tusinayo oo uu isleeyahay cashar ka qaataan oo dadka ay wax ka faa'iidayaan ayuu ma riwaayadaha inta badan uu sameyn jiray ama ha noqoto si dadban ama si toos ha noqotay yaa marka wuxuu yiri aniga carabta afaribi waan aqaanay oo carabta hadda aad arkayso isku sixin ma wax ku cunay riwaayad buu sameeyay carabina aad baan aqaanay جوان الربال دقيقة مركا آذو فيريو وحكول هذا عربتها دين بول حقا السودان
حيسوي موده ما أظن موده السودان تاني واحد نبغى خلاص بيحول ما يوحي عربي كهذا مركا هذا سكستو أو مارتي لا إيجو قضية هذا تاجني هذا الحين هذا أبورت سومالي مرنا عرب منقون يسه هذا سكستو أبترس اللي يحسوا أو عرب جلس ما مرنا بحوي ما جلسه ما عرب منقون يساني سومالي مين وحيدنا ما حس ما جبته سومالي مين حيست أو كل جناد إذا كان شرف الله وحوي ده كان ما عند الدين تلو أمانة يب وده سومالي دول سكستو اللي باتوين يزدل يمارتي كلا قب يقح يبربر وسومالي وقول عي ده ما عند الدين الإسلام كقرآن كغفي عن مجرت مركو حلاه وريدين كوا شرف له أو أمانة حتى كوي عرفت ما أنت إذا كو أمانة يعني إن الدين ده كمارتي ونكسنه حوي سومالي الناس كل الجناد هذا قبل شاكت إلهي هذا إنه عرب وده أدنى إنه ولا نقولنا سومالي كويشين كويشين وتحت عرب حلقة قبل ما كوا دينا ما دام قبل جالد في عاد لا يقول حلال أنت إنه حلقة قبل وده نقولنا سومالي يعني كويشين علينا هيدا وضيال qodobkan intaasi ayaan jecelahay in aan ku soo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe waxaan idinkaga sii tagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.